السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توانا أكثر ملكة سوانا قد داونا إيسان كنا سودا وادا برنامج كي سوالها يجوابها يساب تي في وهبين كانوا كلا حلقة نو كلا عد كلا سعطان تلفزيون كان عالمي جاه استوريا هو كله يهي مقالة دار جيسا لابد يسبوعي قدن بيي وحنو كهل ديني مسوق ماسوقة شيخ عبد الله حسن حاشي بربراوي خير الله كسي وحو سيقو تدير وغه الله وينوفا فهي دباتوين كا ولي يهي ان مسوق ماسوقو مالها وقيمة دو ايو وليبا ان سيابها لوغو هرتيجي كرو dibaatooyinka ka dhalan kara ifi aakhiraba qofka wuxuu la kulmayo in arimahaas oo dhan ayaan kaga hadlanay in isbuucyadii la soo dhaafay in intii ni ku taxnayd waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysateen intii kalena aad dib uga daawan doontaan markaan ku soo celinayo amase aad ka daawan doontaan baraha bulshada aan ku leenahay sida YouTube oo kale dadkana daawanaya waxaan ugu bishaareynaa caawin su'aalaha furnaan doonaan qof kastaaba oo soo weydiin doono su'aasha uu maanka ku hayo u jecel yahay inuu weydiiyo sheekhu inta uu ila jooga caawa hadii Alla ka dhigo sheekhu ku soo dhaw برامج كان عاوه ان بلوحة جعلا شيخين انو انتاني دادكا ان الله سوحد لي برامج كان اغلقى بقاداني ان الله سوحد لبال ان انو كوبي لابانو سؤال انت بدن صورنا ونغطا يدادكو سويدية ان سؤال شاسي واحي تاهي مركا اوقف دينتو ميت كيسي اللي ان ولي لقادين داد كينو ان واحي قلان دادكا قار حولي قلان حولها صويد احضان قفكي واين وحل الرعيو ساسي هذا الكوديغان انتاني كور قبو ان xoolahaas iyo qalliinkaas xaalkiisu muxuu noqonayaa ama xukunkiisu alxamdulillah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa alihi wasaxbi wasalama tasliimin kahiira marka koowaad geerideenaiyo nolosheennaba ilaahay baa subxaana watacaala leh oo maamula qul ina asalaata wanusuki wamaxyaaya wamamaati lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu ana awal muslimiin waajib waxaa nolosheena iyo geerideena labadaba inaynu u maarayno sida ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey sidaasi waa sida ugu fiican ee danteenuna ay ku jirto marka ay geeri dhacdo kulli waa xaalad adag oo gaar ahaan soo wajahaysa qofkaa geeriyooday qaraabadiisii iyo eheladiisii waxaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey in iyaga raashin loo sameeyo oo jacfar ibni abi taalib radi allahu canhu waa cali walaalkii rasuulkana ilmaadeer bay ahaayeen markii rasuulka loogu soo waramay geeridiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi reer jacfar u sameeya raashin waayo waxaa ku dhacay wax mashquuliya taasina waa mid aynu dareemi karno oo dadka marka geeridu ku dhacdo murugo iyo xaalad culus oo lasoo daristay awgeed waxaama karsadaan waxaa laga yaabaa inay iska joogjoogaan ama iska jiifjiifaan oo aanay waxba karsan markaa dadkii qaraabadii iyo jaarkii iyo dadkii kale ayaa la rabaa raashin diyaarsan inay u keenaan waana dhaqan fiican oo muslimiintu weligood ba ay lahaayeen waa alimaamu shaafici raximahullahu tacaala sida caalimka weynaa ee nawowi uu ka sheegay waxaan soo gaadhay buuri dadkii ahlulkhayrka ahaa ee iga horeeyey oo sidaas oo kale dadka faraya u sheegaya dadka geeridu ay ku dhacdo in raashin loo sameeyo laakiin dadkii geeridu ay ku dhacday in iyaga la martiyo oo iyaga raashin loo soo doonto maaha mid kusoo aroortay shareecadeena bal shareecadeena waxaa kusoo arooray arinkaa wax diidaya jarir ibni cabdillaahi albajali waa saxaabi qiimo badan oo kamid ah saxaabadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi isagoo masaladaa ka hadlaaya kunnaa nacuddu sunca aطacaam walijtimaac cala ahli اlmayit cala cahdi rasuuli illahi min aniyaax laba arimood waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu u naqaanay inay la xukum yihiin baroorta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday dembiyada waaweyn uu ku daray arrin koowaad waa maxay waa in lagu soo ururo gurigii geeridu ay ka dhacday oo dee saimikaba aynu aragno layska dul fadhiyo iyadoo wax loo qabanaya dadkii aanay jirin qofkii isagu dee dadkaa caawinaya ama dhar hau meedho ama wax kale ha ku caawiyo dee shaqu haya laakiin imika waynu aragno dumarku waa kuwa sakadaho dhan bay buuxiyaan ilaa meydka la qaadayo waxay qabanayaana ma jirto guryaha ay ka yimaadeenna way soo dayaceen marka arintaasi baroorta mid la xukumaan u arki jirnay buuri arrinta labaadna waa raashin samayn oo gurigii geeridu ay ka dhacday laftiisii in raashin lagu sameeyo labadaasi arrimoodba waxaan bannaanayn baan u naqaanay buuri imaamka weynaa shaafici raximahullahu tacaala oo dadkeennuna ay idhaahdaan xagga fiqiga madhabkiisaanu haysanaa wuxuu yidhi wa akrahu almaaati walijtimaac waa nacaabuuri anigu waliba kelmadda inta badan culimmadu hore wixii ay xaaraan u yaqaanaan bay ku isticmaali jireen
in guri geeridu ka dhacday lagu soo ururo oo halka wax tacsiil yiraahdo lagu qabto oo raashin lagu sameeyo saddex arrimood baanu ku sababay arrin koowaad wuxuu yidhi lianna hada yujadid alxusn arrintaasi murugadii bay dib u cusboonaysiinaysaa marka hiigi la saaro dadkii geeridu wax weyn ay ku dhacday arrinta labaadna wuxuu yihi lianna hada yukalifu almu'na kharashna way kalifaysaa oo dadka halka iyaga la caawin lahaa ayaa culays xagga dhaqaalaha la saarayaa walilahar buu yihi xadiidka awgiina waanu diido xadiidkuna waa kii aynu akhrinay waa xadiidu jariir kutubtan axkaamta ee fiqigaana saas waa ku wada qoran tahay marka arrinkaas wax saxa maaha oo qur-aanka lagu sheegay ama sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi qofku markuu dhinto raashin sameeya xoolo qalqala de magacyaaba loo yaqaanayo fide iyo axan iyo qoriqaad iyo kaadi kasii days iyo dadku waxay u aamineen inay tahay wax diintii ka mida oo la dhaafi karno waxa weyaan aan laga tegi karin marka wax saxa maaha hal arrinabaan dee kasoo reebaya arrintaas waxay tahay haddii dee baahi ay keento oo tusaale ahaan dad baa xabaal qodaya dadkaasi meeshaa cunto kama helayaan xabaashiina ina waqti qaadanaysaa laga yaabaa kuwaasoo kale iyadoo wax ictiqaadi ama caqiida oo la aaminsan yahay aanu la socon sidaan caadigeedee dadka raashinka loo siiyo maadaama baahi ay keentay dee xaaladaasoo kale waa la siin karaa dadkaas laakiin maanta waxaa dhacaysa qofkii oo addis ababa ku dhintay ama yurub ku dhintay ama maka ku dhintay ama magaalo kale ku dhintay oo cid halkan xabaal ugu qodaysaaba aanay jirin in waxa weeyaan lahayn dee xoolo la qalqalo wax la sameeyo marka waa arrin caqiide ku dhisan marka shareecadeennana wax ku xusan maaha wallahu aclam waa tahay waxaan u yeedhayaa mise aan u baaqayaa khadka ugu horeeya ee taleefanka ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya asalaamu calaykum kusoo dhowo barnaamijka akaad kasoo hadlayso iyo su-aashaada aad baan ku dhawa waxaan kasoo hadlayaa hargeysa 150 waay wax magacaaguna mustafa waay mustafa soo dhow su-aashaadu maxay tahay su-aashaadu waxay tahay sheekha wuxuu weydiinayaa camalka wiilahaa saaqda ku badiyo ee waajibi taana sameeyo aad baad umahadsan tahay khadka xiga hallo intuu khadkaas soo socdo sheekh masraacyo hallo hallo ha soo dhow hallo ha waa ku maqlayaa salaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waxaa la yidhahda suleekha haye suleekha soo dhow sheekha su-aal baan weydiinayaa waay su-aasha weydiinaya waxa weeyaan waxaa jirtay waalidkii baa dhintay waay kadibna allabari baan sameynay waayigoo waqti hore dhintay waay allabariga waxaa dhinteen maan u cayimin ama bishii ama maalintii sadaqad ahaan unbaan ula niyooday dad baahanna waan u qaybiyey marka wax dembiya may jiraan bal iga jahli saar intaanad ka bixin sheekh haduu rabo inu wax ku weydiiyo bal arrinkaa aad baad umaadsan tahay insha allah sheekha kaaga jawaabi doona su-aashaas labada su-aalood bal aynu israacinay tana kuwa kale ugelin camalka buuri la sameeyo ilaahay risqa ku kordhiyo hadduu jiro iyo su-aashan udambeysay ina weydiisay suleekha waay su-aasha hore ku saabsan camalka ilaahay subxaana wa tacaala risqiga uu ku kordhiyo waxaanu leenahay risqigu waa qeyb ilaahay subxaana wa tacaala oo wixii ilaahay qofka uga qoray ayuu helayaa laakiin dee asbaab buu leeyahay kuwa la taaban karo sida qofka inuu dee tabcaado si xalaala u shaqaysto iyo asbaab la fahmi karo dee macnawiyo ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhawaado maadaama ilaahawi yahay ka arsaaqada bixinaya asbaabaha waxaa ka mid ah arsaaqada xalaasha ah ee barakaysan lagu helo taqwa allahi subxaana wa tacaala oo macnaheedu uu yahay addoonku inuu ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansamo oo aanu amarkiisa khilaafin oonu caasiin ilaahay subxaana wa tacaala inuu noqdo mid xusuusan oo xusaya oo aanu ilaabin ilaahay nicamkiisa inuu uga mahadnaqo guud ahaan taqwadu waa diintii oo dhan inuu qofku uu ku camal falo faraliyo sunne iyo xaaraan laga fogaado waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xayu laa yaxtasib qofka ilaahay ka baqa xaaladaha adag ilaahay wuxuu uga yeelayaa faraj
waxaanu ilaahay ka arsaaqayaa meel aanu kaba filanahay. asbaabta marka arsaaqda waxaa ka mid ah silatu raxim, qaraabo xidhiidhinta. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man axaba an yubsata lahu fii risqi wayunsaa lahu fii ajali falyasil raximahu, qofka jecel in risqiga loo ballaadhiyo yubsata lahu ay wasaca lahu fii risqi, ajashiisana dib loogu dhigo cumrigiisa u dheeraado, iyadii lafteeda wax qoran, dee ajashiisa wax lagu darayo, qaraabadiisa xidhiidhi. qaraabo xidhiidhintu waxay ka mid tahay asbaabta arsaaqda lagu helo. asbaabta waxaa ka mid ah sadaqada, oo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay maalka sadaqada laga bixiyo inuu kobcinayo oo addoonkaasi u kordhinayo. nebigu wuxuu uhi maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii maal waxba kama dhinto. rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uhi yamxaqu llahu ribaa wayurbi sadaqaat, xoolaha ribada laga tabcaday ilaahay uu baabiinaya, kuwa sadaqada laga bixiyana ilaahay waa ziyaadinaya oo kordhinaya. ducada ayaa ka mid ah inuu ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay inuu addoonku baryo magaciisa arrazaaq weliba waxa weeyaan uu ku baryo. marka asbaabahaasi iyo kuwo kaloo dee badano shareecada lagu xusay waa jiraan, laakiin waynu koobna waynu duuduubnayo qodobkaa taqwadeeda aayadda lagu sheegay ayaa waxaa soo hoosgelaya wanaag kastoo qofku uu sameeyo iyo xumaan kastoo ilaahay daraaddu uga tagaa, asbaabta ayay ka mid tahay. wallahu aclam. sulaakhiyadu waxayna soo weydiisay waxay tiri waalidkay oo dhintay ayaan u qalay ari ama xoolo, waa horey dhinteen umaanis bishii amase xilligay dhinteen maaha waxaan de alaasan yidhi bishii dhinteen baan qalayaa oo waxaan muddo wacayimay maaha, laakiinse waxaa ula niyooday un sadaqo oo markaa dad masaakiina u baahanna waan u qeybiyey. saasaan u fahmay anu su-aasha sheekh. nacam, waa saas aada u fahantay kolley maxamedow, saas maanagu laftidaan u fahmay. waalidka marka uu geeriyoodo waxyaabaha gaadhaya waxaa ka mid a ducada in loo duceeyo ilaahay subxana wa tacaala loo baryo dimidhaaf iyo raxmad iyo ilaahay loo weydiiyo ilaahay cadaabka qabrigii ka aakhiraba inuu ka badbaadiyo. dhammaanna waalidiinteenna geeriyooday ilaahay baynu subxana wa tacaala u baryayna inuu dembi dhaafo raxmadiisa ballaadhanna ilaahay subxana wa tacaala inuu ugu deeqo. waxaa ka mid a sadaqada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey hooyaday mowtulqafla ayay ku dhimatay, waxaanan u malaynayaa haddii ay hadl lahayd in wax sadaqadaysan lahayd. marka hooyaday sadaqad ma ka bixin karaa? rasuulku calayhi salaatu wasalaam haa buu yidhi hooyadaa sadaqad waad u bixin kartaa. taana culimmadu way isku waafaqsan yihiin, laakiin sulaykha su-aasheeda ku xusan waa sidii saxda ahayd sadaqadu ay u dhacaysay. oo sadaqada waa inaan waqti gaara loo samayn, waayo mar haddii arrintu cibaado tahay, cibaadada waqti gaaro shareecadu aanay u samayn adu inaad isaga samaysato aad joogtayso mid saxa noqon mayso. oo tusaalahaan haddaad tidhaahdo sanad walba waalidkay markii uu maalintuu dhintay ama bishii uu dhintay ayaan duco dhigayaa, raashin aan samaynaya, masaakiinta wax siinaya, dee arrintu sadaqanimo oo qura kuma eeka wax kalaa la socdo maalintii waalidkaa dhintay inaad ciid ka dhigata bay noqonaysaa. in maalin aanay shareecadu jideen ciid laga dhigtana lama ogolaa. sidaasoo kale qofku inuu aaminu ictiqaado maaha in waxyaaba gaar un sadaqada ay noqonayaan. oo dadkeenna inta faraha badan cunto iyo xoolo la qala iyo waxaad moodaa sadaqada u muhiimsan inay taasi u arkaan, laakiin sadaqada ugu muhiimsani waa sadaqatu ljaariya, waa sadaqada cumrigeedu kolley adduunyaduba dee cumri bay leedahay way dhammaanaysaahay, laakiin sadaqada dee cumrigeedu uu dheeraanaya muddo lagu intifaacayo. oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ibni aadamku markuu dhinta camalkiisa uga ilaa min thalaath sadaqatin, waxaa ku jirtay jaariya oo sadaqad qofkii isaguu bixiyey ama loo bixiyey oo manfacadeed waxa weeyaan ay sii socoto. marka ceel la qoday ama barkad ama ballay meelaha oomanaha laga sameeyey, goob caafimaad oo la dhisay, masaajid, meel kaloo diinta waxa weeyaan lagu barto, almuhim wax kasta oo dadka nafci xalaal u leh, weliba waxaa usii fadli badan ka loogu baahay badan yihin. meel baa lagaya masaajid bayna looga baahnay, laakiin looga baahanya goob caafimaad. waxaan taa gooni u yara xusayaa dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay u qaataan uun ajarka waxaa lagu leya inuu masaajid weyi, deetana meeshoon masaajid ba looga baahnayn masaajid ay ka dhisaan. laakiin waxyaabaha kale dadku ay u baahan yihiin, dadku waxaa laga inaan u haysan inay sadaqad noqonayso ajar laga helayo, goob caafimaad, biyo, waxaweyaan taangi dadka meel loo dhigo, waxyaaba fara badan oo dadku ay u baahan yihin baa jira. marka wixii dadku ay ugu baahi badan yihiin
marka ugu nafciga badan baa xagga ajarkana ugu badnaanaya marka saas sulaakha ay u sheegtay haddii arrintu ay u dhacdo waqti gaaran aan loo samayn wax gaaran aan loo samayn sadaqad qofku markii uu haleelay ama uu awooday uun waalidkii intuu ilaahay daraaddii u bixiyey waalidkii ajarku inuu gaadhana uu niyooday wax dhibaatiintaa kuma jirto sanadkii ama hal jeer ha u sameeyo ama laba jeer ha u sameeyo ama bishii hal mar ha sameeyo laakiin in alaalay intii aanu ula niyoonay aanay hayn maalin gaara iyo dayd gaara iyo waa inaanu waqti gaara u sameeyo waqti gaara hadduu u sameeyey ciid bay noqonaysaa laakiin waqtigu awoodo ama ha isu dhadhawaato ama ha kala fogaato waqtigii ilaahay subxaana wa tacaala u yasiira uu awoodaba waalidkii sadaqada uu bixin karaa waa tahay sheekh aad umahadsan tahay khadka xiga asalaamu calaykum ku soo dhow barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha hisaab t v su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso halo asalaamu calaykum waa tahay sheekh inta uu khadkaasi soo socdo haddaan halo ha asalaamu calaykum halo ha sheekh waxaa ku yihi ha waalaykum asalaam way su-aashaada soo gudbi ha ha ka xumahay qofkaasi khadka ayaa ka go-ay khadka xiga ha asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaan weydiinayaa ha laba su-aalood waa yahay caruur yaroo aqoonaan haystaa way waxa aan kariyo qofka martidii mayla cuni karaa ka kale labaadna waxaan weydiinayaa ha maxaa hayday qofkii wuxuu lahaa mahaye dhintayse waxaan hayaa tacsidii lasoo ururiyey isaga sadaqad ma uga bixin karaa tacsidii lasoo ururiyey maxaad uga jeedaa ya tacsidii lasoo ururiyey maxaad ka wadaa tacsidii lasoo ururiyey dee macnaha qofkii wuxuu lahaayo rintii ka tagay ma hayo haye eese tacsidii loo ururiyey baan hayaa kaalmo loo ururiyey okay way dee ha tacsida laga keena isaga wax sadaqa ah ninkii dhintay ma uga bixin karaa waxaa isaga lagu soo ururiyey dee ha tacsida iyaa sida loo keenay maa waa sax haddaan fahmay si fiican baan u fahmay ha markaa wadaadkii dhintay wax sadaqa ah ma uga bixin karaayo iyaalkan dhalay waa hagaag shiikha kaga jawaabaya labadaada su-aalood khadka xiga halo ha asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaa salaamayaa sheekha halo waxaa salaamayaa sheekha adiga walaa ku salaamayaa walaal waxaan doonayaa inaan sheekha weydiiyo waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo su-aal ah business ama ganacsiga ah way shay dheedkiisu dhow yahay oo marka hore qaali lagu iman jiray walaal adigoo raalliya ka yar fogow halkaad naga daawanayso haddii kale qolada farsamadu way kaa jaraysaa marka fursad baana ku siinaa ka yar fogow adigoo raalliya waa sax waal shay dheedkiisu dhow yahay haddaan soo iibsado oo timekii aan iibinayo qofkii kale uu ku gaadho dembi maan ku leeyahay so marka waxaad soo iibsatay shay dhicitaankiisii muddo yari ka harsan tahay isagoo aan weli dhicin ayaad qofkii ka iibinaysaa marka qofkii haystu ku dhacaya soo ma aha sidaa xaalkeedu caan ku noqonaya waa hagaag shiikha kaaga jawaabay insha allah khadka xiga calaykum asalaam way saddexdan su-aalood sheekh aynu israacino caruur agoonayaan hayaa martida cuntadaan u kariya martida noo timaada mayla cuni karaan iyo tii kale ahayd sadaqa ma uga bixin karaa kaalmadii loo soo ururiyay caruurta loo keenay markii abuhudinta
way xoolaha agoonta ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkooda aada iyo aada buu adkeeyey, waayo waa dad taag daran oo de qof aan qaan gaadhin oo aabbihii geeriyooday baa agoon la yidhaahda. Aabbihii dee markaa difaaci lahaayee waxooda dadka uga celin lahaana waa walkaa geeriyooday. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaal yataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta xaqdarro ku cunaya, cunista waxaa la mid ahna culimmadu in si kale loo isticmaalo. Almuhim xoolihii dee agoonka ka baabiinaya hadduu doono ha gubo ama bad ha ku tuuro ama ha cuno ama ha gashado ama si kasta u isticmaalaba, calooshooda naar bay ku gurayaan buuhi ilaahay subxaanah wa tacaala. Naarta saciiro la yidhaahna way ku guban doonaan. ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu noo sheegay xoolaha agoonta qofka maamulaya iyo qaabka ay tahay inuu ula dhaqmo. walaa taqrabuu maal alyatiimi ilaa bilatii axsan, xoolaha agoonka ha u dhowaanina inaad ugu maamulaysaan ood ugu maaraynaysaan mooyaane sida ugu fiican, sida fiican xataa lama odhan, sida ugu fiican ee maslaxadda iyo danta iyo wanaagga ugu sarreeya agoonkaasi waxa weyaan ugu jiro. inagoo taa ka duulayna xoolaha agoonka waxaa laga bixin karaa oo qura wixii ku waajibay, sida xoolahaas haddii ayyihiin xoolo saka ay ku waajibtay, sida saxaabadii rasuula ka sugnaatay, islaamku maalka ayuu eegay, xagga sakada ee qofka maal kale lama eegin. sakadii markaa zakaatulfitridii dee qofka laftiisa laga bixinayay iyaduna waa lamid, labaasaa laga bixin karaa. wixii kale dee xuquuqee lagu yeesho sida haddii dee nafaqaad ay ku waajibaan ama masaariifo siyaabo dee ay ugu waajibi karaan ayaa jirta, laakiin maal uu leeyahay qof agoona oo mas-uulaad ka tahay kuma tabaruci kartid, in yar iyo in badan toona. laakiin sheekh, haddan halkaa kala dhex galo, tusaale ahaan oo kale ubadkaas waxaa jira ubadka raashinkan u karinayo dadka martida ay meela cuni karaan, haddii hooyada laftooda iyadu ay soo shaqayso lacagta waan soo wada. waxaynu ka hadlaynaa maxamedow waa xoolaha agoonku isagu u leeyahay, waa hagaag. laakiin haddii tusaale ahaan agoonkii iyo qof kale ay wax isugu jiraan, waana ilaahay qur-aanka uu ku sheegay taas, haddii agoonka loogu hagaajinayo dantiisu ay ku jirto, dee agoonka iyo hooyadii waxba isku darsan karaan ama dee cid kalaba. marka haddii hooyadu waxay iyadu waxaniba iyo waxay iyadu leedo dee agoonku aanu lahayn, de waa waxeedu ay ku tabarucayso xoolo agoona ay bixisay dee noqon maayo. haddii tusaale ahaan iyadiiyo agoonku ay wada leeyihiin, waalse dee inta badan dhacda. su-aasha dambe sida ku xusan waxay tihi tacsida waa caawimada la siiyo dadka geeridu ay ku dhacday. marka dee iyadii iyo caruurtii waxoo dhan way soo gelayaan, waayo waxay wada leeyihiin. wax dhaxalana maaha oo dee qofkii dhintay xoolo isagu uu lahaayo dee adduunyadu kaga tegay maaha. marka wixii ay wada leeyihiin qeybteeda waxbay ka bixin kartaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxaa agoonka ayaan loo dhowaan karin oo wax ku waajibay mooyaane wax kalean laga bixin karin. su-aasha kale lafteedu waxaad mooddeen inuu ka jawaabnayba oo xoolaha aada sadaqada ka bixinayso eed leedahay ninkii geeriyooday baan sadaqa doonaya inuga bixiyo, hadday agoontu leeyihiin waxba kama bixin kartid. haddaad adigu leedahay waxbaad u sadaqadayn kartaa, adiga agoontu haddaad wada leedihiin intaada ayaad wax ka bixin kartaa, laakiin inta agoonta sadaqad aabahood iyo cid kala toona loogama bixin karo. laakiin sheekh, inta badan dadku imika hadday markii wax keenayaan oo kale dee may dhahdaan odagii waan ku keennay ama caruurtaan u keennay, waxaa laga yaaba in faamiligii ay u keenaan un lacag ama raashin ama marka arrimaha inkaas oo kale haddii hooyadu bixiso ama sadaqo bixiso siday xaalkeedu noqonaya iyadoo aan la sheeginna wax ay gaar u leeyihiin agoontu inay tahay, laakiin xaafad un loo keenay faamiliga. sax, waxaa jira waxyaabo aan afka laga sheegin laakiin curfi ahaan ama caad ahaan laisla yaqaano. marka marka tusaaleen geeri ay dhacdo oo dee ninka uu dhinto, xoolahaasi dee cidda loo keenaya waa caruurtaa yararow ka tegay iyo hooyadood iyo haddii dee ay jiraan tusaale ahaan hooyadii iyo dadkii ka ag dhowaa ayuunbaa loo keenay. marka dadkaasi ayaa yeelanaya sidee u kala yeelanayaan, maadaama dadku aanay u kala magacaabin, dee waxay noqonaysaa in loo simo oo si siman ay u yeeshaan. saa awgeed baynu u nidhi haddii wax loo keeno caawimo ah, dee hooyada lafteeda waxbay ku yeelanaysaa, marka wixeedaas waxbay ka bixin kartaa, laakiin wixii agoomaha uma tallaabi karta. si fiican. nin kale odayaan la soo hadlay wuxuu yidhi alaab ay dhicitaankeedu dhowdahay baa soo iibsadaa, ka alaabaha intaa badan caynkaas oo kale lacag yar baa la siiyaa. marka alaabtii buu doonayaa inuu isaguna qof ka iibiyo iyadoon weli dhicin, laakiin si qofkii markii alaabtii gaadho way dhacday.
wuxuu yihi xukun arrinkaa xaalkaygu waxuu noqonayaa alaabta kolley taariikhda ay dhacaysa leh waxaa loogu sameeyey de macnaheedu waxa weeye mar haddii waqtigaasi la gaadho lama isticmaali karo haddii la isticmaalona dadkii dhibaata kasoo gaadhaysa alaabtii raashin bay noqon kartaa dawa ayay noqon kartaa marka horta guud ahaan waxaan xusinayaa dadkiina dhegaysanaya alaab dhacday in la iibiyo oo dadka loo qariyaa inaanay bannaanayn mar waa khiyaano khiyaanaduna sifaatka muuminiinta ka mid maa waa sifaatka munaafiqiinta ay ka mid tahay marna waa qish nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa iska fogeeyey waa iska dahriyey qofka dadka u qariya xumaanaha shayga uu leeyahy wanaaggiisana dusha soo mariya oo muujiya oo man qashana falaysa minna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam marna waa qofkii oo dadkii walaalihaa ee muslimiinta dhibaataynaya oo duulimaadku ah maskaxdoodii naftoodii caafimaadkoodii jirkoodii